qaar ka mid ah iskii iyo heladii allah u naxariistay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliland marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal ayaa ku eedeeyey maayirka degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo barasaabka gobolka saaxil inay laba deyr ka dhisteen dhulkii uu lahaa marxuum cigaal iyagoo sheegay in hore madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu xayiraad u saaray dhulka marxuum cigaal ugu horeyna waxa halkaa ka hadlay maxamed daawuud cigaal oo sheegay in hantidii marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal aabihii ku baxday dalka dhulkan bannaanina uu ahaa inta keliya u soo hadhay isla markaana ay haysteen mulkiyadihii oo sharci ah isagoo ka hadlayana waxa hadaladiisa ka mid ahaa iyo wejiga dhulkii madaxweyne marxuum cigaal ee aad ka eriden barasaabkii iyo ciidankiisii uu watay haddana dubbay ugu soo noqdeen waxa ay ka jeexdeen laba deyr waxa weeyaan labadaa deyray ka jeexdeen waa hantidii qaranka madaxweyne aniga way xidheen afar cishaa ku jira markii booliiskii yaabay ee uu qayliyey waa ninkan hantidiisii lagu soo xidhay waa maxay cabdishakuur cidin oo bara maayare baa loo tegey ma adigaa soo xidhay baa layidhi wuxuu yidhi maan soo xidhanay waxa cidda xidhata weydiiya barasaabka la yidhi ma adigaa xidhay haayoo anigaa xidhay oo maxaad ku xidhatay waxaan ku xidhay dhulkaayna cigaale barh aan goostay anigiyo ciidankaygu inaanu ka hadal iyo inta kale ee soo hadhayba inaanu ka hadal warqad ka saxeexa anigu waan diiday madaxweyne markay sidaa tahay markhaati baad ka tahay in xaaji ibraahim cigaal maalkiisii iyo hantidiisii waddanka gashay markhaati baad ka tahay madaxweyne cigaal maskaxdiisii in maanta lagu naaloonayo oo kuraasida lagu fadhiyo madaxweyne ma suurtagal bay kula tahay in hantidii madaxweyne xaaji ibraahim cigaal uu ka dhaxlay madaxweyne cigaal in lagu boobo hantidii qaranka madaxweyne waxaan kuu sheegayaa mid naga daadegaysa maaha waxa weeyaan labadaa deyr hantidii xaaji ibraahim cigaal ayaa intaas ka soo noqotay waxaan sheegayaa guurjida baarlamaanka madaxtooyada iyo maxkamadda sare iyo maxkamada arrinkaha ka fiirsan aada ha uga fiirsadaa cad oo qaraara oo cad dhulka la boobay ee maxamed xaaji ibraahim cigaal lahaa oo uu ka dhaxlay aabihii ibraahim cigaal mulkiyadihiisina ay ku waayihiin mudane madaxweyn amarkii aad soo saartay waxaad jebiyey niman aan sharci ku fadhiyin oo golo deegaan iyo maayar ay wataan iyo bara saab ayaa jebiyey amarkaaga xayiraad adigaa ku soo rogaynaan dhulka maxamed xaaji ibraahim cigaal aan la taaban karin maanta waad aragtaa shaqsigii uga mas-uulka ahaa agoonta ayaa saldhiga la dhigay iyadoo lagu xidhaayo dhulkii maxamed xaaji ibraahim cigaal wa aanu boobno aanu dhacno maalinba baloor goosanno sidaa darteed madaxweyne waxaan fariintan kugu soo diraynaa in aad nimankan kayra sharciga ku fadhiya golaha deegaanka oo uu hoggaaminaya maayar iyo bara saabkaas inaad tallaabo sharciya ka qaado waayo waxay sameeyeen amar diiddo madaxweyne hantidii agoontana waa booben isla markaana qaraarkii agoonta aad u soo saartay way buriyeen maraanu isku daynay inaanu la xidhiidhno maayirka degmada berbera si uu isaga difa eedan ayay noo suurtageli weyday inuu naga qabto telefoonka halka bara saabka gobolka saaxil uu noogaga jawaabay telefoonka inaanu waxba ka ogeyn waxa lagu soo eedeeyey kamuute cismaan cali horyaal t v berbera